وأقول نحن إني مدحوين أحمد مذوبي إنه مارتي طرف ماذا جديد إنه قيب كأحاضر وايو ومدى الصوماليات باميشا اللي قد نكريي وحان شريني وطقر دكيحان لو هندسيي وحان شاقين إنه وقت اللومة دورة شقف وراو حان كويري كلمة الحق يراد بها بادل قفي عضو حق إن لغبتو لكي سيال وقبانايا سو قبانايا قرم القبانايا سيال وقبانايا يا قبانايا سوين لسكرها عماها سوين حتى حالتو أي أسامح كرتو دلكو أماني هاي ودتك للديوان قلي كرو لتركوبي كرو Soomaa dadku ay amaan qabaan oo ay meel ay kuu ku gali karaan oo ay soo iman karaan ay jiri karto Soomaa la isma bayin karo dadku maxayay shaaha ku cabayeen baa lagu qirxinayaa ninka beenta sheegayay waan di waxa weey doorashan u qabanaya waxu geynaya doorashada macalku ku qabanaya dadka ma wuxu saaraya dhexgacmeed bu saari doona maaris bi ku soo gali doona doorashada mala duun kale waxa xasan iyo bad hoosteeda ma aqan meel doorashada ku soo qabanayo ruudada qardaxay ka soo noqdo haus soo noqdo dastuurki federaalka aha ha soo celiyo ha iska tuuro waxaan u qorqoran iyo kaligi uu ku riyooday ma aqan sheedan baa wax riyooday baan maranaya wax binaadan wax riyooday kani ma aha wax binaadan kula taliyay hadii binaadan kula taliyay ku caafimaad qaba kulama talin dastuurki dalgaarka aha oo dalka isku hayay ilaa qof iyo cod la gaaro oo dalku amaan noqdo oo isku furmo dastuurki dalka u hayay baa xasan laga rabaa inuu soo celiyo baarlamaankana inuu awoodoodii u soo celiyo laga rabaa wa yahay gabagabada ayaan ku sii dhownahay waxaan ku weydiinayaa hadii sidaan iyadoo loo kala maqan yahay golaha inta isku soo hartay waxay soo saaraan maxay ka dhignaan doonaan waxay ka dhigan doonaa shimbirayow heesta ka dhiman doonaantii hees waraagsan qaada marka wax shaqeynay mahba dula jeeda seew shaqeyn karaan de waxaan heshiis lagu ahayn meel shaqeyn kara yaa loo sheegayaa waa xawayaan waa xawayaan waa hadal la iska yiri weey waa hadal la iska yiri weey wasiir dad badan baa laga yaabaa soo saari baa u dhaanta inaan wax soo saari baa u dhaanta wasiir dad badan baa laga yaabaa maanta ay akhrisanayaan arin kale oo ah Puntland iyo Jubaland dawladdi tan ka horeysana sidan bay mar saaxib wada noqdeen siyaasad ahaan imma kana madaxweyne xasan sheekh maxmuud oo ay xitaa wax ka soo dhiseen doorashadiisa ayay sidaan isku hayaan marka ma wax hoosa jira oo aad ka dhawaaji karto may wax hoosa ma jiraan dadkan waxay diideen talaxumada unbay diideen maalinta ra talaxuma muuqatay oo madaxweyne aan waxba u diyaarsanayn oo dalka amaankiisa diyaarsiin oo tirakoobti dadka diyaarin oo aan wax hagaagsanay oo lin baa wuxuu lahaa doorasho ku fiicoodan qabanaya haddana tii ka daran baa tiimiyo nin aan wixii oo dhan kala diray maxal dastuurkii tooray baa la doorashan qabanaya marka laakiin doorasho cod iyo qof hadii idinka aad qabateen maamulada kale iyaga laga rabaa mas'uuliyadda iyo dawladda dhexsida u la yimaadaan ee maad ku taageertaan waxaan ku taageereynaa ee ma lahayaa hadkeedii ma lahayaa soo in dadki soo in dhul ammaan oo lagu doorasho lagu geli kara la diyaariyo maaha soo in shuruucdeedi la diyaariyo maaha dhulka amniga ah ee Puntland maadaama ay doorasho ka dhacday ma amni dara ka jirtay maya anaga amniga kama jirto insha Allah doorashada ugu soo socota ugu horeysa madaxweynenimo iyo baarlamaanka qof iyo cod baan talagalay waya maamulada kale ee amnigooda iyaga suganaya iyo dawladda federaalka ee idinka hoosha maadan qabaleen markii hore waa ma waxa diidaysan dawladda federaalku waxba ma qaban kareen xalaal waxay qaban kareysay ma jirto waxay dhaaftay inay dastuurkii dawladda xubnaha ka ay lahaayeen ay tiray iska tuura aniga idin siinaya muddo kordhin waxaas ay laga hadlayaa xagga ka dhaafay warka ay akhriyeen saddexdii maalmood ee u dambeeyay ana muddo kordhin idin siinaya ee maartay ii imaada yaani sharciigu dastuurkii dalku isku hayay buu xasan tuuray haddana wuxuu rabaa inuu tuuro kii ay lahaayeen dawladda xubnaha ka dowladda xubnaha ka ah doorasho way qabsadaan oo maartay madaxweynaha baarlamaan way qabsadaan marka in ka midina gudeeyay doorashada way waa already waa magacaawdeen waxaan rajaynaynaa inay hore uga sii socdaan halkaas oo ay ammaan ka dhigaan qabtaana doorashooyinka dowladaha hoose iyo kuwa baarlamaankooda iyo madaxweynahooda inay qabtaan laakiin ta afka laga yidhi ee xasan oo macnaheedu yahay muddo kororti anigu aan leeyahay baa soo socdee idinka marka hore aan sharciyadda idinka qaado hadhowna aan baarlamaanka federaalka anigu qorto iyo senatarada anigu aan qorto oo anigu aan isboqro xasan intaasuu soo wadaa marka odayaashu intaasay diideen Puntland waa horey ugu muuqatay xasanna markuu soo ninka la yahdo axmed madoobena markuu soo horfadhiiso laba maalmood iyo saddex maalmood shirka la joogay waxa u caddaatay in lagu yidhi annagaa murdo korin ku siinayna dastuurka Jubaland iska tuur muxuu ahaay hadhowna annagaa qori doona xildhibaanadii federaalka annagaa qori doona senatradii annagaa qori doona
in inta loo sheegay oo de intaas ay qancin weeyday ayaa hubaal ah taas hubaal maya waxa weeye ee fiiri ee Soomaali waxa jira karis xun ku hanbiya murudla karis xun ku hanbiya murudla madaxweynaha ummada Soomaaliyeed baarlamaankeedii oo dhan baa doortay u codeeyay iyaga xilka u dhiibay cid walba ilaahay hawiyada aroodii Soomaalinteeda kala way codeysay way lahayd oo cod number buu ku helay ugu badan buu ku helay isaga ayaa laga rabay dalka sidii loogu doortay oo kitaabka gacanta u saaray inuu ka run sheego oo dalka dastuurka uu leeyahay iyo shuruucda uu leeyahay ku hoggaamiyo wixii wada tashi u baahan in laga wada tashanana hay'adaha u xil saaran ee laga tashanayo oo statesku ay ka mid yihiin dowlad xubnaha kamid ay ka mid yihiin sida dastuurku qorayo baarlamaanka federaalka aqalkii sare wada tashiga in lagu wadayahay laakiin kaga wuxuu ka dhigay madaxweynaha hadda joogaa wuxuu ka dhigay wax kasta xaafadiisa gurigiisu kasoo bilaabay maartay sharciyadii dalka wuxuu u dhiibay gurigiisa xaafadiisa isaga iyo wiilashiisa iyo gabdhihiisa deedna wuxuu ku xajiyay haddana qabiilka familigiisu ku xajiyay isagaasaa ka dhigay dowladnimadii isaga wejiga u ekaysiiyey nooca dowladeed ee loo baahan yahay waa noocee nooca dowladeed loo baahan yahay waxa weeye dowlad federaala oo sharciga federaalku uu kala hago oo dowlad dhexe iyo dowlado xubna ka a leh oo sharciga aqalka sare iyo baarlamaanka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha mid walba sharcigu inta u ogol yahay uu ku dhaqmo wada tashigaas iyo kala dambeynta iyo xukunka la daadejinayo uu dalku ku socdaa loo baahan yahay kuma tocon karo hal qof taladii oo weliba muxuu ahaayey oo mar orsiya oo sharciga dalka dastuurka waad ogeyd 1 April 2024 tuuray xasaniintuu tuuray inuu yidhi aniga mid hindisaya ii gaarho jagada ra-iisul wasaaraha waa tuuraya madaxweyne kuxigeen baan keenaya madaxiisii baan dalka ka sharciyeynaya yaa awooddaas yaa awood siyaasadeed weeye yaa siiyey laba xisbu kaligi sharciyeyn karaa yaa siiyey inuu dastuurka dalka oo guddi madax bannaan baan la ogaaya yaa siiyey dastuurka inuu waa la bedelaya oo dhammaantii tuuro yaa keenay waxaas waxa yaa keenay maaha wax ummadda soomaaliyeed dhigi karaya ummadda soomaaliyeed dowlad keligeed caasimada fadhida oo dalka oo dhan iyadu maskaxdeeda uu ku socdo qoraa looga soo daalay xasan tii uu farmaajo ka diiday oo ahayd maartay doorasho anigu aan doonayo keligay iyo inaan iska sii joogo labadaasay mid noqonaysaa xasan farmaajo ka diiday isagana dee doorasho miduu iska sii joogo iyo miduu isagu leeyahay oo aan sharciyan lahayn dadka soomaaliyeed waa ka diideen kama la yeeli doonaan wadada qardaxa ha ka soo noqdo ha u soo noqdo dastuurkii federaalka ahaa ha soo celiyo ha iska tuuro waxaan uu qorqoranayo keligii uu ku riyooday maaqan shaydaan baa u waxyooday baan malaynaya wax bini aadan u waxyooday kani maaha wax bini aadan kula taliyey haddii bini aadan kula taliyay kuwa caafimaad qaa kulama talinin dastuurkii gudalgaarka ahaa oo dalka isku hayay ilaa iyo qof iyo cod la gaadho oo dalku ammaan noqdo oo isu furmo dastuurkii dalka u hayay baa xasan laga rabaa inuu soo celiyo baarlamaankana inuu awooddoodii usoo celiya laga rabaa bixitaanka madaxweyne axmed madoobe ee uu dib ugu laabtay kismaayo sidee baad u aragtaa maxaa ugu dambeyn ku baaqaysaa waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed ilaahay maartay dowladnimadii ay sharafta ku lahayd ha usoo celiyo midnimadeeda iyo qarannimadeeda inay ilaaliyaan oo wada ilaaliyaan yaan ku borin lahaa in loo midoobo madaxda talada xun oo aan laga yeelin taladooda qardajeexa in dadku wada arkaan mustaqbalkana looga diyaargaroobo dowlad taa ka fiican inaynu dhisano waayo mudaxileedka xasan sanad iyo bilaa ka hadhay inaynu insha allah haddii alla ka dhigo dowlad maaragtay madaxweyne dalkan nidaamkii federaalka uu ku socday oo ilaa sanadkii 2012 lagu dhaqmayey oo dowladda dowlad ku bedelaysay oo lagu fekerayay dastuurka in la dhammaystiro si cadaalada lagu dhammaystiro wadatashi dadweyne lagu dhammaystiro dastuurada dowladaha xubnaha ka ay leeyihiin la waafajiyo maaratay afti dadweyne loo qaado marka dalku ammaan noqdo yacni qof iyo cod loo gudbo dadka soomaaliyeed inay isku doortaan inuu wadada ku sii socono baan ummadda soomaaliyeed ku boorin lahaa ee aan la yeelin wadada qardajeexa ah iyo qariska tuurka ee xasan iyo kooxda maaratay burcadda ah ee xulufada la ay wataan.